بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو يوسف حسن معلم. أنا وحان تجي للكاس فلسطين إيه إسرائيل با سنة كمركو أها لبضة كن يكودة حل جاس أو أم بي بي سي دا وقصة ورمي. وحان تجي مقالة قدس، وحان تجي غزة، وحان تجي رام الله، وحان تجي تل أبيب حيفا مقالة ليرا iyo magaalooyin kalaba oo ka tirsan deegaanka Falastiin iyo kan Israa'iil. Deegaanada hadda dagaalku ka socdo oo ka dhacay waan tagay iyagana. Marka waxaan u lugeeyay magaalada Gaza anigoo ka imid dhanka dhulkan ay haystaan Israa'iil. Sababtay tahay gaadiid lama ogolayn ilaa laga gaariyo magaalada Gaza. Marka waxaan rabaa inaan شرحه مقالة غزة سيدي إهد حلقة سأنتقي وحي عنكو أركي. مقالة غزة هو مقالة بضة هي عركة هي للكبة كقو أضونسن وحانا قعنتكو هيا مالها صوردن عيدن كإسرائيل وحاكلو انتا دير وحكستو صوق على مقالة غزة داو بيو koronto cunto telefoono iyo ganacsi nooc kastaba Israa'iil oo soo mara uga yimaada waa magaalo marka sidaas ugu jirtay muddo dheer gacanta dawladda Israa'iil. Waxa inta dheer waxa ku wareegsan derbi xagga dhulka marka la eego derbi weyn oo 7 bilyan lacag ka badan ugu fadhiya Israa'iil ayaa la dhisay oo lagu xayndaabay magaalada dhinac badda maana dhinacyada kale iyo silko leh jidka Gaza soo aaday gantaalo iyo bahaladan maaragtay sawaariikhda iyo kamirooyin aad u sareeya ayaa ku rakiban. Kadibna ciidanka Israa'iil ayaa jooga kadibna dadka la dejiyay deegaanadaas oo ciidanka iyo derbiga lagu ilaalinayo ayaa degan oo guryo qurux badan iyo iskuulo iyo isbitaalo ka dhistay. Marka horta waa magaalo saasa. Waxaa intaa dheer oo runtii la yaab leh lacagta la isticmaalo oo shekelka waa lacagta Israa'iil. Telefoonada falastiiniyiintu ay dhammaantood ba isticmaalaan oo jawaalka la dhaho waa Israa'iil laga leeyay. Markaad maqlaysay Israa'iil markay leedahay korontadan ka goynaynaa iyo cuntada iyo go'doonku mid ciidan keliya ma ahaan karo maxaa yeelay wax kasta u yimaadaba Israa'iil oo awalba uga imaanaya. Ayaday saas tahay ayaa nimankan Xamaas ay jireen oo magaalada la wareegeen oo ay ka qabsadeen mar hore فتح لمن كان يراهده وهو يستي سلطة الفلسطينية وعالم كو اعتراف سيها مركي كقب صدين غزة ويكلو ريغين ايا وحاد عذي ان عالم كو ايو اقوان صدان حماس لمن ارق حساد ديوان كاس اني قب صدين حتى دورشي كلو ريغين ايو اوود ملتري لبضبا مركي دمبا مركي قوضان كاس مدى صدن سنو كبضاني كجرين كهر وحا غزة ما مولي جري كون سقال بقل lixdan iyo toddobadii ka hor oo waxaa maamuli jiray dawladda Masar halka Qudusna ay maamuli jirtay dawladda Urdun laakiin dagaalkii 1967 ayaa deegaanadaas Israa'iil kula wareegtay. Marka magaalada Gaza waa magaalo caynkaasa wax u furan lama arko. Mararka qaar ayaa waxaa la furaa macbar ama meel la yiraahdo Rafax oo Masar ah ayay ka geli karaan loo furaa marna waa la xiraa marna waa la furaa. Macbarka waxaa la dhahaa Rafax oo dhinaca Masar ah iyo mid oo dhinaca dalka Urdun ama Jordan la yiraahdo oo Caqaba halkaas u furan. Laakiin inta badan way xiran yihiin maxaa yeelay labada dowladood waxay heshiis la leeyihiin Israa'iil. Marka wax kaloo u furan lama arko. Nimankan marka si suuq madow ah ayaa dhulka hoostiisa u qotaan.
oo maaragtay waxay ka sameeyeen dhufaysiyo iyo maaragtay meelo laga baxo laga soo galo oo waxyaabaha aan badda ka soo iman karin iyo labadaas meel oo furan waxa aan ka iman karin iyo Israa'iilba ayay ka soo gashadaan waana suuq madow oo ay adag tahay marka runtii xaaladda Gaza guud ahaan waa saas muddo dheerayna sidaas tahay hadii aan ka gudbo dagaalkaani muxuu soo kordhiyey maahan markii ugu horreeyay oo Gaza la weeraro oo kumanaan qof laga dilo laga soo bilaabo intifaadooyinkii kala gedisnaa ee ka dhacay ilaa saddex intifaado oo kala gedisana ka dhacday oo Gaza lagu weeraray oo Israa'iil ay ku weertay inta ayada dad laga dilay dad laga afduubtay dhibaato badan ay geysatay hadda kor kun maraa la dilay dhowr boqol mar kale guryo badan hoggaamiyaalkii ururkan Xamaas dhammaantood oo asaasihoodii uu kow ka yahay oo curyaanka ahaa oo waljeerka ahaa ee gaariga lagu riixayay oo aan hadli karin oo aan maaragtay dhaqaaqi karin gantaala lagu dilay Sheekh Axmed Yaasiin waxaa kaloo la dilay ku-xigeenkiisii oo Doktor Cabdilcaziis Rentiisi nin la dhihi jiray anigu markaas aan tegay way noolaayeen meeshaan ugu tegay meelahooda marka dhibaato badan ay soo mareen waa la dilay hoggaamiyaalkooda dad 7,000 ka badanna xabsiyada Israa'iil ay ku jiraan oo reer Falastiin ah hadda maxaa cusub waxaa weeye inay u daateen dhulka Israa'iil ay haysato dadka Israa'iiliyiintu ay deganaayeen dad badan ay ka laayeen oo kun kor u dhaafaya tiro aan la ogeyn way qafaasheen dhaawac 2,000 kor buu u dhaafaya inta Israa'iil sheegtay ilaa iyo hadda xaaladuhu ma kala cadda marka maxaa dhacay weyn waxaa la yaab leh sida ay ku galeen deegaankaas nimankan Xamaas qalabkii adeegsadeen aaway awooddii Israa'iil oo aan anigu indhahayga ku arkay oo gantaalada iyo kamirooyinka iyo derbiga iyo siligga aaway wixii oo dhan iyo maraakiibtii badda joogtay waa wax la yaab leh marka arrinta arrin sahlan maahan midda kaloo la yaab kale waxa waaye waa markii ugu horreysay oo ciidan carbeed ama falastiiniyiin ah gudaha Israa'iil inta la galo ay dad ku laayaan kuna qafaashaan deegaanna qabsadaan awal waxaa lagu dagaalami jiray dhulka oo carabtu ay haysato sida Gaza iyo magaalooyinka kale tani waa arrin cusub dagaalkii 1948-dii Israa'iil iyo carabta dhex maray oo lagu aasaasay dowladda Israa'iil runtii saas oo ahaa Israa'iil dhulka ay haysatay dagaalku ma dhicin dhulka kale ka dhacay 1967-dii wuxuu ka dhacay Gaza iyo Qudus iyo meelo kale badan 1973-dii waa deegaano kale ka dhacay dagaalka oo Masar ayaa soo ceshatay dhul Israa'iil ay 67-dii ka qabsatay marka dagaalkani waa dagaal cajaayib leh xagga khasaaraha waa dagaal Israa'iil ay dareemaysa xanuun badan oo qabjab iyo fashal xagga militariga ah xagga sirdoonka xagga tiknoolojiyada oo adduunka dhan looga dambeeyey macno badan uu leeyahay marka waa arrin cusub oo ku soo korortay loolanka bariga dhexe ee Israa'iil iyo carabta